ودني محي كلت هاي حلقة الصومالية أفرج نصف دانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنى محي كلت هاي نو ورانا جهرانو كونه أقاصي بندوننا أدنى هبرتاني نكى أروسو أدير كينا لواي ورادنا محي كلت هاي دولت ده وصل أدك أو أدنى يا مين أي حمر حساب كوجين عندي كراهه أدنى محي كلت هاي بو فدرال إنا أديري أديك أنا محي قاندو دمر كواجيت كجان warbal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyada kala maane waxa la yiri wax dhanbu dhusma reeb fadhiga dhanka reeruhu waa soo dhamaada la yiri dheeligi jiray waa maqli jiray adduunya waa ur saddexan waa soo dhamaada la yiri dheeligi jiray war reer kala maano hadduu ka hore lan wadaad waa adeyo ku kooy ilan kale iska hor kooyeen ma yaray wadaadkii maxuu noo sheegay markaas la yiri adduunyada in la gadiyahay uu sheegay war iga tag markaas ay ii roontahay ratigi ay iga garbabeele aloo shaban ka raranaya yeeri marka diisan qofiyood waaytan oral korada warnamay horta roobka daaya madayr ba mise waa xagay warwar ma haysaan shiinu wuxuu ahan jaba Taiwan wuxuu na sheegayna 2021 wuxuu ku qabsan doono warwar ma haysaan shirki dhuusan mareeb loo fadhiyay waa la soo gabagabeeyay hal gabagabeeyay hal lagu soo gabagabeeyay wa shirki hal gabagabeeyay yaa gabagabeeyay war gulufkaas yaa qaaday oo goobta ciidanka geeyay war dad balaayay rima baatiine shirki waa lagu heshiyay waxaan la isku raacay doorasho dadban waqtigeedana ku dhacda halkii xildhibaanna 301 qof ayaa soo dooranaya warse wuxuu ka taagan yahay mar waa qabiil wax qaybso marna waa xisbi marna waa deegaan warni aw shirkada sheegasa mal aan dhon walaalaha ka bahayna mal iska raasan wartan oo kale warmadeeyo maxaa ku waalay lafta garee meesha waa fadhiyay war shirka axmed madoobe iyo dani waa ka maqnaayeen wixii ka soo baxayna waxay dhahayn ma aqoonsanin cidii soo saartay ayayna u taala waana aragtidooda dadka meesha isugu tagay war safiirka Mareykanka Dolly iyo Moto wuxuu yiri Dani iyo Axmed Madoobe waa qaswadayaal waana laga soconayaa loon fadhimaayo warayantan Donald iyo Moto waxa ka socoto kelimada ah spoilers hadda ka hor qeyre markii baarlamaanku riday koox spoilers ah ka dambeysay oo yiri haddana qolada shirka ka baaqatay waa spoilers oo yiri berina waxaan ka sugnaa qolada heshiiska dhaqan gali weysay waa spoilers horta yamyam Moto ma la warsada spoilers waaw ka wadiyo waraad taas gorashoodii ay kiinku baahan kurburow dhonga meel roobay iyo goradaan spoileriska war spoileriska doonal iyo miyamooto Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo ka jawaabay wuxuu yiri qaswada waxa ah ninka aan waligi cidna la heshiin tanaasul siyaasadeedna samayn burburiyay natiijadii shirkii dhuusam reebka uu iyo labo xukuumadiina 7 daqiiqo ku riday kuna adkaysanaya inuu natiijada ka soo baxdo dhuusam reeb 3 baarlamaan muddo kororsi raba ku celinayo raayi hadaan indhaha la istireen dalkan qaswade aan madaxweyne farmaajo ahayn kama jiro aryaadha Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ma astaanta qaranka uu qaswade ku sheega waa ma qaran dumis cadeystay wadnimaya waxaan idin weydiiyey raisul wasaare khayr wuxuu aaminsanaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo lagu heshiiyo shirka dhuusa mareeb 3 waxa ka soo baxday doorasho dadban oo waqtigeedii ku dhacda marka raisul wasaare khayr muxuu eersaday intuu aaminsanaaba shirka ka soo baxday warnimaya lan fudud fudud ma yaa dheega jiray ha madwiinaga farta ku dhidi raisul wasaaraga war raisul wasaara qeyre wuxuu aaminsanaa doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacdo madaxweyne farmaajo xilligaas wuxuu rabay 2 sano kadib in doorasho qof iyo cod la qabto marka hadii ay hurweysa fakirka qeyre tush inuu yiraahdo kursigiisa ku soo xiliyo Soomaaheen arriyadaha waxaan maqli jiray qof waliba qof waliba wuxuu qabaya qana loo soo qadimaya warnimayo madaxweynuhu waa kii baarlamaanka kula ballamay inuu heshiiska ku soo celinayo sidii khilaafaadku u batana madaxtooyada iyo baarlamaanku waa isxigeen heshiiskii khayre eedana madaxweynuhu waa soo galay marka waxaan ka baqayaa guddoomiye mursal iyo madaxweyne farmaajo inay ka dhex tolato warnimayo ma ilaaray qof weliba wixii dhiway dafoor kai
agataala armada oo heeska waa ku dheeshay war baarlamaanka oo ay xarfaan yihiin fees wasaarihi 7 daqiiqo ay ku rideen madaxweynaha 7 daqiiqo ku rideen qarashkayaga qabo imaraadka hooga war meesha qaran dubis badana bareedaha waa isla walaateena waxaan idin yidhi dalkeenii loo kala qoqobo gobollo qayb qaybsan iyo qarannimaan doonaynaa baan isqabanayn muusabixii loo keenay aryaadha hadii shirki la soo gabagabeeyay doorasho qof iyo codana socoweyday oo mid qalloocan lagu toofiiqay anigu waxaan dhihi lahay qof yaa cod waa la qaadee qalloocan miis la qaadana qof yaa cod waa la qaadee qalloocan miis la qaadana war waxa la yiri doorashooyin qalloocan hadii loo qalab qaato kulli ruux qurbajooga xilka qaadi lahaay qarsinkii kuwa haysta haddeer ma u qallayno warnimayo waxa la yiri xaaladdu meeshay maraysa hadii indha qabyaalada lagu fiirsho dani iyo axmed madoobe iyo farmaajo inay is ogyihiin cadaadta heshiisna ay ku yihiin waa diidna dhahas iyo waqtiguna u kala jiidmo boow aan la tahay war indha qabyaalada xaq ma arkaane indha qaran haddii lagu fiiriyo maxaa soo baxaya yaa taas waa caddahayo waxaa soo baxaysa hoow qolaa qolaa intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta qolaa qolaa intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta maahino war gudoomiye cumar finish heshiiskii dhuusa maree madaxdii saxiixday buu ka mid ahaa xubnihii aqalka sare ee gobolka banaadirna qaabka lagu dooranayo lama sheegin markaa gudoomiye cumar finish muxuu saxiixay war aqalka sare waxaa la yiri baarlamaanka maamul goboleedyada soo dooranaya marka muqdisho baarlamaan wax doortay miyay leedahay warnimiyow sidaasan amaleysan ma doorashada dad banta si dad banga laa ka doorado kor hooba daacad la qaba war matalada aqalka sare ee gobolka banaadir hadii daacad la qabo horta madaxweynuhu ma saxiix arya naga tag meel uu cadaha meel uu ka madoobaa la yiri warniyow lan kun dagoonsana hilla garawli ka jiro walaal shaal saxiixday warnimayow war ma haysaane madaxweyne farmaajo dhuusa maree magaciisa uu ka bedelay waxa uu u bixiyay samareeb istaqfurul aryaadaha madaxweynuhu waxa uu samaha uga reebay dantiisa ka dhaha aragu waay war dhuusa maree waxa ku dhumay mabaadiidii qof iyo codka oo madaxweynuhu xambaarsanaa sidaas loogu bixiyay samareeb marka warnimayow raadiyo kulmiyaan waxaan ka maqli jiray samadiid nabadiid haddana ma samareeb baa la keenay warindha mucaarad baad ku fiirisaane magacaani waa wanaagsan yahay macnihiisuna wuxuu yahay maadaama saddex shir lagu qabto lagu heshiiyey samaan baa lagaga teliyey cidhibsanna way reebtay sidaasaanay samareeb ku noqotay warnimayow hadal waa markii yoof soomaaliga midba meel u jiidme ninba meesha uu doona halaade madaxweynuhu samaan buu ka waday waana maqli jirteen samareeb wanaag reeb iyo dhaxal reeb waryaha heedaa war ma haysiine waxaa la yidhi madaxweyne farmaajo afar jeer ayuu dhuusa mareeb tegey afartiina afar baa ku tagtay markii koowaad gudoomiyihii gobolka banaadir saabit baa ku baxay markii labaad madaxweyne xaafaa ku baxay markii saddexaad ra-iisul wasaare khayraa ku baxay markii afraadna magacii magaalada ku baxay marka waxaa laga cabsi qabaa haddii uu mar shanaad ku laabto in galmudu ku baxdo war markaas axmed ay shiiqay miyaad ka soo xigatay war reer kalamaano waxaa la yidhi madaxweyne farmaajo markuu dhuusa mareeb ka soo dhoofo ayrabeerka muqdisho ka soo degay suldaamadii beesha lixaadaa ku sugayay ayaa la yidhi qofkii ugu horreeyo qaabilana wuxuu ahaabaa la yidhi ambaasha tordolli motomoto war waxaan ku weydiiyey jaamac suwaal isagu xagee jiray war ninkii orodka badnaayo khayr la tartamay oo nikos birlaanka la dhahay ma joogun miya war ninkaas markii khayre la rido cabsaday bersona ninkalada in loo qorona ka cabsaday war jaamac suwaal qaramada midooba ku khudbay xaaladda soomaaliyana aad uga hadlay aryaadhaha war ma haysiina xanta ugu dambaysaan idiin sheega iskana jira xantaanu mid yar ma ahina run ku suga ra-iisul wasaare waxaa loogu dhawaaqi rabaa cali maxamed geed ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya muglamaadaana la soo celiha hadda run ku suga war koobkaas cumar cabdirashiidaa haystee cali maxamed geed yaa lagu bareejaynayaa miya warnimiyow ra-iisul wasaare cali maxamed geed taariikh lagu hilmaamay doona lu kaasuusaday hasuusataana may haytay kasaasan ahe jidka warshadaa walaahi keegaay halka guuroy war ra-iisul wasaare geed anigu waxaan ku xasuustaa dadka inaad kareem u marisaan idinma magacaabin isagana waxaan u malaynayaa dadka inuu kareem u mariyo looma magacaabi rabo war brofesor cali maxamed geedi waa mas-uul karti u leh xilkaas inuu qabto waana waayo arag ka bixi karaa war qodobka lixaad ee heshiiska dhuusa mareeb wuxuu sheegayaa doorasho waddanka o dhan ka dhacda markaas siday u suuragelaysaa yaa gaboosow soomaalilan in doorasho laga qabto miyaad adigu diidan tahay hadda soomaalilan dheerow may ku weydaas tooratorowna liku qobadoon iska fade war soo
Soomaaliland doorasho qofii codaha ka dhacday doorasho qallo aan kama dhacdo waxa la yiri Soomaalida wax badan baa la yiri war iyo suugan war wareegid kama daasho iyo waala gacan dhow inkastoo shir weyn loo qabto haajo wadareeda inkastoo wadaad culumo iyo wabarro loo yeero wadkana la galo waayaha la isma waafaqo waqtigan khilaafaadku waa laga mawaayaan Allahu naxariista Maxamed Gacal Haayowna wuxuu yiri layda yiri ya Soomaaliya yaabka ka أنا وحنا ليا طريقة هدوك هتلمان إذا كذا دقيا ياي طبعاً كل مليون يو بقول تريد شيل هو يه من التوكس ومسوق اعتقادنا مو يعني تبي حلبة تمر له عليك سدية هو ضيع تيسجل وطار كسر دري ترى مركي كل تكسنا سكوي من تبي حلو ترى دي جند بيرين دي نعم كتور يعني أنا كنا تبتو دي وان تلا سو من تبي حلك اللي لقط سقاطة أنا وحنا ليا طبعاً نامكم بعد تجوجي كجو أيتير كبودة تلمها كبدن أنتوا قلعة تري اللي حاد كي isbitaalka dadka markaa tagta taajaba isay tolaa iyo 17 ka madaxweyne ka taashada adaa isku tiir sanada aqal tiir la anti kaliigi ma tagme hadaynaan istaakuleen tabar ye lamayne ee ka taashada adaa isku tiir sanada ka taashada adaa isku tiir sanada hadana ka taashada adaa isku tiir sanada